ومالين موجينيسا صوماليا يعني هروس عطو ومالين موجينيسا صوماليا يعني رجاء ونكسن يعني لذا هاي مالين موجينيسا صوماليا يعني دقاغذي كنتي وأي ميل ونكسن أيوس عطو وهاك صار دقاغنا from G to A وهانت ويني نايران and then European style van chugna iyo halkaas aan marayna waxaan filayaa si aad u xoog badan inaan soo dhaqaaqnay runtii dadaal aad u fara badan ayaa muuqda waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo runtii shaqaalaha hay-adda iyo madaxdooda iyo in allah intii ka qayb qaadatay in sidan loo boodo jambinka inta la sameeyo inta la eg la sameeyo laga soo boodo from zero to A runtii waxa weeye waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin shaqo waxaa qabateen aan caadi ahayn waxaa kale oo runtii wax aad u wanaagsanah in productionka intaa la eg ama achievementigaas intaa la eg in ay qabteen dad soomaaliyeed gacan soomaaliyeed iyo gacmo soomaaliyeed iyo caqli soomaaliyeed iyo farsamo soomaaliyeed lagu qabto dhadhan gaaray noo sii leedahay runtii oo aada iyo aada u macaan marka waa waxaan ku faani karo si dhab ah runtii inaan dhahno halkaasaan maraynaa shaqaalaheennii wilal iyo gabdho soomaaliyeed ayaa arrintaas achievementskaas xaqiijiyey in la yidhaahdo waxaa waaye waxay ka dhigan tahay micno kaley leedahay oo haddii la dhihi lahaa waa nalaga kaalmeeyey iyo intaana laga tuuray iyo kaalmada adduunka waa iska socotaa mar walba la kala maari maayo laakiin farsamo ahaan iyo liid ahaan dad soomaaliyeeda iskale oo sameeyey waxaa waaye micno gaara ayay noo sameynaysaa state building baan ku jirnaaye waan soconnaaye waxaan rajeynaynaa hay-adaha kalena sidan xawliga inay ku dhaqaaqaan oon maalinba aan aragno mid aan xariga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay adduunku intii uu hormarayay especially dhinaca technologyga waan maqnayn laakiin dadkeennu durbadiibaa si individually horta ula qabsadeen intaan institutionski lasoo gaaray qofka soomaaliya uu la qabsaday uu ka daba yimid weliba waxaa laga yaabaa inuu meelo fogfog kasii gaaray haddeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya marka sida qofka soomaaliga uu very fastiga u yahay bay institutionskeenuna very fast u yihiin waxaana rajaynayaa in waqti dhow haddii ilaha ilaahdo annaga nala daba socon doono oo aan annaga ka horeyn doono marka hay-adda waan u hambalyeynayaa waxaana leeyahay in laydinku daydaad mudan tihiin waadna mahadsan tihiin wasiir waad mahadsan tahay wasaaraduna aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay hawl aada u weyn ayaad haysaan aada baan ugu faraxsanahay inaad diyaar u tihiin incomekeenna inaad kor u qaadaan waxa ugu fiicanen maqlo waxa weeye incomeka soomaaliga kor loo qaadaya waxyaabaha sharaftii iyo karaamada inoo soo celinaya ayay ka mid tahay in aan dhaqaale ahaan isku filaano ilaa dhaqaale ahaan aan isku filaano oo bahashaan kala korayso yacni taageerada adduunku ay hoos soo marto teennuna ay kor u kacdo sharafteennii iyo karaamadeennii waxba ka dhiman marka waxaan rajaynayaa hay-addu haddeertanna ma xuma oo aada bay u fiican tahay 20 million inay soo xarayso hawada oo keliya haddiibay intaa tahay haddana la rabo in la laba jabaaro runtii waxaan isleeyahay waxaan usoo soconnaa inaan isku filaan doono dhaqaale ahaan tiir dan oo ka mida tiirasha ay xukuumaddan dan qaran ay rabto inay xaqiijiso waxaa la yidhahda isku filaanshaha dhaqaale ilaa aad isku filaansto dhaqaale ahaan aan isku filaano ilaa aan farsamo ahaan isku filaano waxaa waaye qabkii la sheegaya wuu dhimaya nin tuugsanaya qab ma yeesho ama gabar tuugsanaysaay qab ma yeelato waxaan rajaynaynaa insha allah tani inay tahay bidaayadii ama meeshii wax ka bilaabanayeen waxaan rajaynayaa inaan hor socon doono